baarlamaankan ahay dhahay ayaa macnii ha yimaadee dhaaf dhahay intaasoo dhan soo mar oo gobolka ku dhashay maya hadee aadanmadow adiga waa ogtahay aadanmadow yani isagoo meel iska fadhiya dhabarkaa laga soo taabtay waxaa la yidhi soo fadhiisa annagaa kaa dhigayna ra-iisul baarlamaan ra-iisul baarlamaana laga dhigay isaga waxaana ka dhigtay hawiya aniga waxaan u arkaa aadanmadowba sax inuu yahay barkee ninkan ahdiyu soo galay ahdigiisu isaga oofinaysay waa inaa ogaataa adiga marka aadanmadowba shaqaale hawiye waa iyagaa doortay ninna layskama doortaykursigaas ahdiya lagu geeyey ahdiya lagu geeyey contract buu la galay iyaga in marka maaragtay isaga u hadaa xasuusata adiga waagii oo campaignka u galaya isaga mar khudbad laga qaaday ilaa kismaayo maaratay u kalam garaynaya isaga ilaa kismaayo annagaa iska lagu dhahay aadanmadow marke heshiiska lala galay ayaa wuxuu ahaa kismaayo iyo marka iyo kulli waa ka baxaysa adiga marka afeef hore u dhiganaya isaga si maaratay oo yacni dib loogu raaco rekoordkiisa oo haddii arrintan hadda anaga adiga aan ka hadleyna haddii aan ula tagan aan dhahna adiga dalkaasa kusoo doortay balantii aad la soo gashay oofinaysa wuxuu ku leeyahay maya cajalada gadaal u raac aniga maxaan dhihi jiray intaanan ra-iisul baarlamaan noqon weligay waxaan dhihi jiray kismaayo hataa annaga iskale lixda gobolaan sheegi jiray aniga waana runtiisa waa sheegi jiray isaga laakiin muxuu u sheegaya wuxuu u sheegaya isaga in maanta ay imaanaysa ogaa isaga filinka uu wato isaga uu rabo inuu kursigaas uu kusoo gaaro waxay ahayd inuu labadaas meelba u beeciyo fahmaysa marka isaga aniga waxba uma arka wallahi aniga khalad kuma qabsanaya ninkii khalad ku qabsado aadanmadowan waa ka gardaran yahay barkii aadanmadow adoo indhaaga shan ay yihiin ayaa nimankan ay soo dhisteen meeshay keeneen iyaga marka macnihi ninna kursi bilaa macno laguma siinayo hawiye kuma siinayaan laguma siinayo aniga hadda waxbaan kuusoo diray hadda aragtay ma aqaana gabadhii oo ilhaam cumar haddaa akhrisi ma ogi waxaan kugu soo diray maal ilhaam cumar maanta waxaa laga saaray guddiga arrimaha dibadda oo baarlamaanka ayaa laga xayuubiyey xilkii waa laga soo ceyriyey baarlamaanka maraykanka markuu fadhiistay 218 cod oo waxay heshay oo diidmaa iyo 211 oo iyada ku raacsan waxaana laga raacay iyada loogu sababeeyey markii ay wax ka sheegi jirtay waagii israa'iil meeshaa laga raacay baarlamaanka maraykanka yacni ninka madaxda ka ah dhammaanta ra-iisul baarlamaanka ah waxaa soo saaray markii arrinta ka bixinta oo ilhaam cumar yacni waxaa ka soo shaqeeyey ra-iisul baarlamaanka ka soo shaqeeyey marka adduunka waxba layskama qarinayo aniga iyadoo cod aan kuusoo duubay iyadoo cod ah oo aljaziira iyadoo qoraale kulli waa soo gudbiya aniga marka maxaa ninkaasi uga soo shaqeeyey in ilhaam cumar ay dibadda ay uga baxdo waa qalad ay gashay 2019-kii bal meeqa sanaa laga joogaa dib ugu noqo oo weliba iyada apology ay ka bixisay ay tiri halayga raalli ahaado oo la iscafiyey oo arrintii meesha lagu dhameeyey oo la yidhi khalaas waxba dhibaataa ma laha dib haddana loo soo doortay iyada lagama fadhiisan laakiin kursigeedii arrimihii markii la geliyay arrintii ninkan oo ra-iisul baarlamaan ka soo shaqeeyey waa ninka maalgelin ay ku sameeyeen israa'iil adduunkana waa laga sheegaya israa'iila maldulucdaada waxay tahay aadanmadoobe markii meeshaan uu soo fuulaayey dee hawiye hadday qof kursi u ogolyihiin wakta galeen oo statekiis joogay u ogolaan lahaayeen marka macnihii nin araare ahaayoo shalay lasoo dagaalamaayo sababna ma jirto ay kursigu ogolaan karaan ilaa iyo heshiis ay la galeen hawiyana dhulka digilay meesha lay rabaan saasaa leedahay of course ha marka isaga siyaasad dheer maba lahayn ba isaga aadanmadow waagi yacni dadka laiska kiciyo ha layska kiciyo ahayd barkii adiga waxaa u garan kartaa allah yarxamo deerow hadda haddii dib aa u noqon hadduu alinta deerow ilaahay ha u naxariisto deerow iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa aadanmadow aqoon ahaan iyo haddii la dhaho deerow aqoon laha barkee deerow calalaqal wuxuu ahaa macalin oo lafoola ka soo baxay dadkii ugu horreeyey oo lafoola labada sano kusoo qaatay oo macalinimo ah mafahmaysaa oo dug sare meesha kasoo qaatay isagii oo laga dhigay ra-iisul baarlamaan ayaa aniga muxsin a yani qof kale hataa kuma dhahay aniga dad badan hadda waxaan jeclahay oo sacuudiga jooga oo idhegaysanayana waa buuxaan cabdiqaasim furayan annagoo joognaa habeenkii oo isaga xafladda u yimid uu la socday cabdiqaasim salaad isaga iyo cabdiqaasim salaad oo jiddo la jooga oo xaflad la sameeyey oo weliba xafladda waxaa jooga ka ahaa oo maamulayay ninka la yidhaahdo magaciisa iska daa waa garanaysa calaa ayi tacaal yacni habeenkii la sugaayo oo raxweyn oo dhan ay soo dhoweysay ayaa wuxuu ayaa meel uu aaday markuu soo daahay aa la weydiiyey aawe aniga wuxuu yidhi tolkiisu la soo shirayaa niman sheekhaalo u tegey wuxuu yidhi aniga sheekhaal baan ahay sheekhaalaa wadatay
دعوينتي حفلتي وسط ما يسيء قتيلة هو وين جدا لو عزوم إلهي أنا حريصه آمين فهمت آمين مركا يعني أدوك صارش فوقي غير مركا واحد ليه هذا مارتي R R A واحد أهد يعني ريفوليشن كعبان كعيوها قفك استمر كواسك نحكلي قفك استو حقا وحية كان قال يبوك صقات وارحك لكن ده ذي أنا داعت كأهد أورن كأهد أوربين إني إسكا هيريلا إسكا تلقان دهنا وكل حلون ثان أبارتي وهذا كهذا هربوا ذا يروحون إيجا كسهاري ده كي رنتو وتيورنا وهذا إنتين قال للدلي قال عادي قوذو إنتي كانت قديدة كم لها فمتى يعني ده هو حجر مارتي عادي أي كهد أو نبي أي كهد لكن كوي للأسف شديد كوي أبارتي كوي هذا النول هذا المدوبة وانين كرسي وانين نين كرسي هوية أي سارتين هويانا معنى قف بلا معنى أمم القشدان إلا إيه كونتراكتي أي لقلال سومان إنه يكون شقيستان ودول بحن قصاب سيسم سيدة شريف حسن أوغري قف والبابا يا أخي حتى نمان هوية وحاجر الرحوين وشقيا يجر الرحوين أي مالقشتان كوه وحاجر مارتي هوية ودارات ومالقشتان كوه وحاجر دارات هوية أي مالقشتان كوه سومالي لانا أي مالقشتان مارتي أدوكنا قوائل كسومالي لانا كوشقيا نحن نحن ماها كلي رحوين كلي ماها نبكان وعام وجنرال مركا نسيب واق يعني وعقال لنا القضية ده هدي إيش يقول نورتاقنا وعوية هذا المدو ما هذا المدو ويال بلانا يجيرو أو قبائل كسومالي ورنانا أو حتى حفيسك وضفر دي أو إلا يفيلا سومالي وضفر ديان أو قبيل كسو كجيرو لكن تلات عناي عنقال لنا أيا وحيتي وفكس كان ثارنا هذا المدو مركا هذا المدو حيسوه هلينينا ديقلي مرفل مركا نكان وانين ما قيش الوصة ما يستوي way dadka madaxweynihii dhamaa ee Soomaaliya oo yiri shirban soo furaya hadana shirban soo xiraya hano iman iyadoo la leeyahay magaalada Muqdisho ka degay bay dhaba ka degay ee damujidid Abshir Buqari uu weeyaa wata in uu macnaheedu shuruudan la yimaado xalay iyadoo nabad lagu seexday goor dambe inuu soo toosu isbedelo u yiraado هذا مدحوين كحجين هنا لصيو هدان هوية النهاية. سيدات وراك تعتاسي دولة دمامية. مسوى مريم. استجنا وح مية استجنا وحنا وراك another هذا المدو إنه يهاي. سيدا هوية ومالقشتي and هذا المدو رجلي. أيها هبر كذلنا وحنا مالقشي وقشتي نكال وعسل. كنترات استجنا وصو صار أيها وحوا استجنا مدحوين والنقطة. وحي هاد إن مارتي أن يضو عينا أكتها ديك وليجري نومور أبقال هذا حصوصته لماكي ليجري ما صلاة إيو هبل فقي إيو هبل دعس إيو لماكا ليجري نومور أبقال يجي هاتنا كوكيني مركا أذي وينا شوي تسا واي شلين نومور أبقال أن تلاي حسن أين نوكيني شلين يودا يا نومور أبقال مركا إساقيا كنترات كلا لا تقال نوحي تاي أفقو يئي مركا إنو صاصارو سحا أدابا كوركيس أو هبرك غير كتر جماعي واي سكر بركة سكر بركي هو يري أنا يا نين كان معرفتي أو لفت كرين وعواكش لفت كرين بركة أنا يا أديك وانا أوجي وحنا يا دانا يا أنا لس كوس ما ينن already وأوجي هاي سكر وحنا وصعدوا ينن كصوت دري مكالمة دي ودم بيجي تلفون ودم بيلا صوت دري والله كل وقتهم يا سكر واي لفت كرين واي لفت كرين عمر قبل نبى إنه كده جور ربي أو شلا إنه مركي وتجي زوم بكل هاللاي إذا ما تجبوتي أن ربابو كيري إنن بيدبك كيانو مصرنا معنى أنكو كابو إتوبيان كماش أيك بحان سيدو كلانا قيل وحو تاقي لاس عانود أنا دح دحادين آي محال قيل ما دحوين صومالي ميا مايا واي لاس عانود قيل ما دحوين آي إذا ما أصو دري ماركي سيدو كلانا محو بيدبو معنى حسن و بيدبو جوغ محو وهاقايا يدنا حاقل دن قيل قال حولي صرنا وحاي سيدياشيس أو سومالي لانه first of all يعني وحكي عن إساقة إن أمارتي أو سيدياشيس ومركزت أورا لقليه سيو إساقة عروض سيو بدبادان مركي وكبقي إساقة وكبقي حتى سيدياشيس عوغو وكو كرسونان وايو
nimanka habar gidir oo xidid u kala yaajiyo gabadho gabadhiisa wuxuu siiyay midka ciyaar suuqa ah oo London joogay oo meesha taxi ku wada jiray macal leey jiray magaciisa Abel John way muxsin oo raali ah ee madaxweynihii dhamaa ee Soomaaliya Puntland tagi waayay gobollo kala tagi waayay bay dhaba kaliya hanoo iimaan iyadoo leey tagay maanta inuu yiraado markayse intaas shuruudoodan wata hadana macnay waa is dhibay madaxweynaha ku xigeen hal isiyo inuu la soo istaago anoo hawiye matalay taasi dawladnimo miya lafta garaysi xaq ma u leeyahay inuu yiraado wariyaha baladka iga bax aadan madobo ninkan iga saar magaalada hadii kale xabad baan isaga saaraya xaq ma u leeyahay lafta garay لكن madaxweynaha jamhuuriyadda macnaheey magaalada macnaheey xabad lagaga saaraya soo macnaheey la dhimaayo ila lafta gareena waabirigi wuxuu ku waabiriistay aadan oo ninkan iga saar adaa ii keenay ninkan hawiye hadii kale xabad baan diyaaradda ku saaraya wallahi saasu macnaheey lafta gareen macnaheey ay ku kala tageen waabirigi saak maayis okay way hadii oo maartay isaga u dhaw iga tag maayis iga bax waa dhin kariya barke maayishan awood la soo sheegan kara maayishan mala maayishan waa nidaam federaal way confederaal ma waa nidaam federaal federaal waa waa ninka sabaysaas oo qabay wixii sabaysaas kale khayraadkii sabaysaas kale yaani wixii isaga ka bato ayaa maartay iyo wixii kale oo general siyaasadda guud iyo amniga guud ayaa laga alaabaa laakiin sifadan sifad mooryaanimo miya mise sifad dawladnimo waay shir baan soo xiraayaa madaxweynihii qarankan ahay inuu yiraahdo haddana inuu iska soo jaro uu yiraahdo madaxweynaha ku xigeen waa in aniga la isiiyaa anoo hawiye ah oo meel uu ka dega aan jirin dhulka Mainland haddii wallahi xamaqli jiri laga arka ushiisa lagu dhuftaa miyaa maqan marka adiga yacni jawaabta aniga iga rabto yacni waa ogahay isaga inuu qaldan yahay waa ogahay laakiin aniga jawaabta adiga aan ka rabo waxay tahay why baydaba not garow and not las anot and not kismayo not hargeysa baydaba hargeysa soo smi soo ma ha baydaba iyo garow smi soo ma ha muxuu ugu dhiirada isaga baydaba inuu tago u garowna u sitay kare hatta hadal ma ka maqashi garow soo ka hadlay ma yahay mashruuca kaga horay ma dadu maal gashada jooga sida sheegaysi waa garow wax way ma aadi kare barkay dadka garow jooga iyaga waxay diideen in maalgashi lagu sameeyo jeer iyaga dhexdooda ku sameeystaan laakiin nin abgaala inuu weymaado oo maalgashi uu ku sameeyo misina hawiye ay diideen laakiin iyaga waa ku sameysanayaan maalgashi nin jooga xamar waa marka xaqiiqada loo soo noqdo marka adiga digley mirfle maxaa lagugu soo noqonaya bal iswaridii adiga ninkan maxaa ka yaala baydhaba isay muxuu ugu dhiiradaa baydhaba isay markasta oo la doorto muxuu baydhaba kow ugu aadaa isay waay baydhaba isaga ma muu aada meesha isaga uu ku dhashay muu aada isaga wuxuu aada ilaa yahay maxay xarar dheer uu aada.